golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kala fadhi ay yeesheen waxay shaqadii ka joojiyeen komishinka tamarta kulanka uu shir gudoominayay gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada ayaa waxa uu shaaciyay ilaa 7 hay'adood oo madax bannaan kuwaas oo sifo sharciga baalmarsan dhaqaale u qaata waa sida hadalkiisa u dhigay waxana ku tilmaamay in sharciga la soo waafajin doono komishinka tamarta ayaa lagu bilaabay wuxuuna gudoomiye ku xigeenka labaad iyo xogayaha guud ee golaha wakiilada bulshada la wadaageen warqad madaxweynaha Soomaaliland loo diray oo lagu laalay shaqadii komishinka tamarta waana kuwan iyaga arrimahaasi ka hadlaya waxaan ku gelinayaa lagu wajiyo dastuurka gudaha mishaariicda sanadka ka dhacay labada labaatanka waxa jiray ilaa 7 hay'adood oo aan waafaqsanayn shuruucdii hay'adda soo jirtay waxa weeye inay shaqo waafaqsantahay oo ahay shirka oo aan sharciga xeerkeeda u jirin waxaa dastuurku iyo xeerada dadku la tusayaan inaanay miisaaniyadda aanay lahaa jirin sidaa daraaddeed hay-adda ka caadaysay inay dalka mujadada ka soo jireen sanadihii u dambeysay ee baararkii laga horreeyey deerfoor inagu sanadkeenu joogno hay-adahaasi waxaynu ku lifaaqay markii ay waajibadeeyeen miisaaniyadda inay muddada xilooda ay sharciga ama xeerkooda soo dhamaystirmaan si ay soo jaa qaadaan shuruucdii xeeraddii dadka yaalay sidaa daraaddeed 7 hay-adood hay-ad waa soo saarnay inaanu laalay oo mishaaradii ka joojinay waxaana xogayaa guud urtaaxiyo intaanu aqriina hay-adaha kalena oo nin yeelinayaa xogayaa guud baa bacotaday inuu shirkadooda u soo qoro iyo wanaagsan mishaaradooda u laalo oo golaha horeyan ila wadaagno oo aad ogaataan hay-adi waa taa tabarta talabaad hay-adda dambabisha xeeray ku fogidaayo jirto horena waa lagu codsanay qadarkoodana ilaahay waa labo saddex xaalaha shidaalka barbara iyaguna xeer ma laha mishaaradana ku jiraan waa sida badbacadda qaranka iyadana horena lagu codsaday hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga iyadana lagu codsaday ilaa hadda lama hayo hay-adda dibaabaynta shuruucda iyadana lama hayo ilaa iminka hay-adda cilmibaarista beeraha iyadana lama hayo sidaa daraadeed xogayaa guud waxaa ka codsanayaa si degdegay oo laalan inuu soo qoro uu shidoo ku soo gudbiyo si aanu tallaabo sharciga waafaqsan aan uga qaadno intaasaa kuguur gelinayaa wadayaasha warqaddan sidaa uu sheegay guddoomiyuhu waxaa ku aansansan miisaaniyaddii labaatanayo labayalaatan hay-adaha bridge kuwan miisaaniyadda ee aan heerkood ugu baansaxan muddo lix bilood ah inala saaro hay-addan waxa weeyaan waa hay-addan tamarta kumishanka weye tamarta kumishanka hay-addaas xoogaadkan la yidhaahdo ayay khilaafsan tahay marka madaxweynaha waxaa loo qoray in hay-addaas go'aamadii soo saaray waxaa ka mid ah soo laalin kumishanka nidaamka tamarta oo kumishankaas in la laalay haddaba mudan madaxweyneasi xushmada waxaa lagu wargelinaya kow laga diraabo maalinta ay taariikhu tahay kow bisha toddobaad labaatan laba yaatan laga diraabo la laalay xubnihii kumishanka nidaamka tamarta ee hadda jira maadaama hanaanka loo soo qoray isla markaana aada soo magacaabay intan tobankii bishii toddobaad laba labaatan ay ka hor imanayso qodobka lixaad ee xeerka tamarta korontada xeer lambar A1 2018 sidaa awgeed kiritaankoodu noqon maayo mid aan lahayn aasaarsharci oo ay hawshooda ku gutaan dhammaan go'aamada ay qaateenna waxay noqonayaan wax kaka jiraan maxamed faarax bile telefishinka CBA hargeysa